السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادا أصحابتو كحران شانل كينا حمدي عالم ولالاد قرحضو بدن مانتا وحاينو سيدا موقال كلو عصب موقال كينا أوحو كساب سيني هاي ماسكي ماسكي غاسو كابا بإن دونو بإذن الله الباري حارها وجيغا غلو كان نظيفين دونو هدي أدجوك تيستيد إن شاء الله هدو إلهي رادو ماسكي غانو حكرو كو سمين آيا وايتنين ماسكي واي وجيغو كو عدين آيا ونكو كلين غرين آيا هادبا ولالاد قرحضو بدان إسلا إغنو وحيابها أنكيها غاجيي فيس ماسكي غينا كاها قبتر دونو كان بابي إن دونو كان جاري دونو حارها waxa ugu horeey waxa waa hal xabo oo barada ah batatos ayaan biilis ku soo kariyay kadibna baaquligaas ayaan ku soo shubtay waxa kale oo halkaas iigu jira laba qaando oo bariiska cad ah isagana biya ayaan ku soo kariyay labadoodaba biya aan ku soo kariyay wax kale kuma soo darin kadibna waa isla eegi doonaa blenderkaas ayaa ku soo shiidi doonaa haduu eebi idmo waxyaabaha kale aan ku soo dari doonaa waa isla arki doonaa bataatiga iyo bariiska waa isku dhex daray laba qaando bariisa iyo hal xabo oo barada ah ayaan isku dhex kariyay markaa si fiican u kareena waa ka soo dajiy dabka idinlama wadaagin videoga intaas uu iga go'ay sorry asxaabta quruxda badan kadibna blenderka ayaa ku soo ridanaya halkii xabo oo baradada ahay iyo labada qaando oo bariiska ahay bariiska waa soo karinaysa baradadana waa soo karinaysa waa soo jilcinaysa walkas blenderka ayaan ku soo shubanayna marka walaalad quruxda badan bataatiga iyo baradada ee bataatiga iyo bariiska caadi ma ahan bariiska whitening ayuu leeyahay wajiga whitening ayuu siyaa u cadeeyaa u clean gareeyaa baradadana wajiga way cadeysa maada wajiga cadeysa ayaa ku jirta teeda kale tan faa'iido kale ayuu leedahay haaraha iyo pigmentation ka imidmada ugu xasu dhan way ka baynaysa waxa kale ku soo darsaday caano caanaha caana booro waa ku darsan kartaa caana kale to xoolaad lo waxa haysta oo ku darsan kartaa aniga hada caanaha caanaan ku soo darsanaya caanaha way qasan yihiin waa ku soo shiidaya marka caanaha inta adiga qiyaastaada adaa taqaanid ayaa ku soo darsanaysa kadibna waa ka saa blenderka ayaan ku soo shubay way isoo shiidmaysa alaabti si fiican inay u shiidmata la raba smoothna ay ku noqoto walaalad quruxda badan baaquli ayaa soo qaadanay alaabteeni waa taasa way noo soo shiidmatay قال إسكارك عادي ما هنا لابتان وجهك ويكو كلين غرينيسا وينكو عدينيسا وينكو دلالينيسا بيجمنت هارها يوحى صدرنا ويكابا بإنيسا هادا دائمتد واي وحيابها آن كيميكا آهين وحيو باهين ولا لذو قروح دبادن جوكتين إن آ جوكتيسيد ومرو البا استعماشد ويجي سدح جار لبا جار آ استعماشد نتيجة قروح بدن آيا كهلي دونتا هادا ساسميسيد هارها محاسبا ومرك ولا لذو قروح دبادن waxaa jira waxyaabo badan oo sababi karo haaraha inay wajiga ku sameysmaan waxyaabahaasna waa dul istaagi doona haduu eebi idmo iyo siyaabaha iskaga daweyn kartid waxaa halkan ku soo darsanayaa maaskigeyga saliid alaala saliid ah sidii ay ku darsan kartaa laakiin aniga hadda waxa ku darsanayaa almond oil in yar ayaa uga darsan doona almond oil adiga hadda haysatid coconut oil oo ku bedelan kartaa saliid qumbaha ama saliid looska ama saliid saytuun ama vitamin E oil muhiim waxa ah inaad saliid ku darsatid in saliid adiga ah haysatid marka alaabteena saliidena ku soo darsanay si fiican ayaa isu dhex gelinaysa saliida iyo maaskaga si fiican ayaa isku labaysa ilaa jirka iska dhex galaan marka walaalada quruxda badan haaraha waxa sababo dumarka markay uurka leeyihiin haaraha way ku sameysmaan waayo waxa isbedbedelaya hormoniskooda waxa kaloo sababa haaraha cadceeda ama qoraxda oo qofka ku dhacdo waliba xilliyada duhurki oo kala ah marka asxaabti igu xiran waxa idinkula talin lahay inaa isticmaashaan kiriimka qoraxda intaadnaan u bixin cadceeda waayo waxyaabo badan oo damage ah oo soo gaari lahay facekaaga iyo ka difaaciisa sida haaraha iyo guduudka aad wajigaaga guduud leeyahay waxaa soo dhan way ka difaaciisa waayo UV-ga waliba xilliga kuleylka duhurkiya aad iyo aad ayuu damage u gaarsiiyaa facekaaga marka walaalada quruxda badan videoga ilaa intan hadaa soo gaartay aad iyo aad ayaa kaaga mahadcelinaya hadaa channelka ku cusub tahay please subscribe ta ino saar hadaa hore ino la joogtana like ta iyo share ta ino dhe marka asxaabta quruxda badan ee qiimaha leh ee igu xiran maskigan wajiga soo dhaqaysa kadibna waa marsanaysa 20 minute kadibna marka 20 minute ay ka soo wareegto ama 20 daqiiqo kadibna waa iska dhaqaysa kadibna waxa marsanaysa cream alaala creamka ku yaalo oo moisturizer ah oo wajiga ku qoynaayo
أما السليد على السليد دي أوجيجا واستعماشت أما السيرم وحنا يستد أيام مرسنة يسع مرك ولا على قروح بدن وحير أو فضض ماسك أه ويتنين أه وجيجا نكو عضينا يا هارهنا كابا بينايو